indhuhu waa xubno muhiim ah oo jiheeya waxqabadka qofka, balse cudurrada ku dhaca ee shaqo tira dad badan ma dareemaan xilli wax laga qaban karo, taas oo ah halis bini'aadamku wajahayo. Ugu waaweyn oo xaggan dhalaanta keena waxa ugu muhiimsan cudurka xuubka ama cataractiga la yiraahdo oo 50% in dhalaanta keena, inta badan waayeelka ayuu ku badan yahay, laakiin caruurtana waa lagu arki karaa ama jug ayaa keeni karta. Dadka cudurrada kala qaba sida sokortana waa lagu arki karaa, kuwa ku dhashana waa jiraan ilmaha ku dhasha. Marka taa waxaa kusoo xiga cudurka biyaha ama indhaha ku fura oo la yiraahdo glaucoma, oo isagana calaamada aan lahayn, laakiin qofkii isagoo indha beelay isarkaayo, waana runtii midka culayska badan nagu haya maadaama calaamaduusan lahayn, isla markaana waa indhala-aan aan waxba laga qaban karin. Marka runtii dadaal badan waxaan ku bixinaa wacyigelinta qofka inuu isbaaro, haddii qof qaraabadiisa ama ehelkiisa laga arko biyaha inay ku furmeen, inuu dhakhtarka la soo xiriiro, maxaa yeelay biyaha hadday kugu furmaan wax ka qabadkoodu waa inta araguusan kaa tegin, waxayna leeyihiin daawo ama laser ama qaliin in lagu sameeyo. Cudurada kale oo nagu dhici kara indhaha ku dhaca waxaa ka mid ah nafaqadarada, ilmaha yaryar haddii jadeec ay ku dhacdo ama nafaqada ku yaraato ayadana sidoo kale indhaha ayay saameyn kartaa. Xasaasiyadda ayaa ka mid ah oo allergiga waqtiyada qaarkood ama cuntada ama dabaysha ka yimaada. Aragga oo daciifa ayaa horey waxay ugu badnayd dadka waayeelka ah, balse hadda waxay u muuqataa in tiro badan oo dhallinyaraa ay la kulmayaan dhibaatooyinka xagga aragga ah, iyadoo sababtu tahay isticmaalka badan ee kombiyuutarada, taleefannada gacanta, iyo daawashada TV-yada. Waxaa kaloo jira dadka, maadaama hadda social media iyo digital era lagu jiro, waxaa aada u batay kombiyuutaradii isticmaalkoodii, mobaylada isticmaalkoodii, iyo geemo badan in la galo, kuwaas oo keena waxa la yiraahdo computer eye syndrome, oo qofka indhihiisa qalleel uu ka dareemayo. Ilmaha yaryar haddii lagu bilaabo TV-gana ay noqonayaan muraayada inay u baahdaan. Marka dhallinyaradan waayadan dambe aad iyo aad ayaan ugu aragnay inay ka cabanayaan xagga indhaha, sababtana maaha cudur laakiin waa daal indhihi ku dhacay. Habeenkii sidaa sheegtayba, maadaama iftiinkii naturalka uu maqan yahay, qoraxdii maqan tahay, gaar ahaan mugdiga haddii lagu shido, iftiinka keliya oo jira waxay noqonaysaa kii mobaylka, kaasoo ah radioactive light oo indhahana wax u dhibi kara. Waxa ugu weyn u keenana ay tahay qalleyl ama daal indhaha ku dhaca. Marka ayagana waxaan kula talinaa inay iska joojiyaan oo maalinta ay isticmaalaan. Aada iyo aad waa dareemi karnaa 5 sano ugu dambeysay ama 10 sano ugu dambeysay oo isticmaalka smartphone-ka u batay, waxyaabahan social media-dan ay soo badatay, waa aragnay dad badan oo ka cabanaya cudurrada indhaha. Nasiib wanaag indha la-aan ma keento, laakiin waxay keentaa qofka inuu u baahdo inuu muraayada qaato, in daawooyin nafaqa uu qaato, daal inuu dareemo, hurdala-aan inay ku keento, shaqadiisii ama waxbarashadiisii inay saameyn ku yeelato. Qaar ka mid a dadka ka cabanaya xanuunada indhaha oo aan la kulannay ayaa nooga warramay waxyaabaha ay dareemayaan. Marka mobeelka waxa waaye wuxuu leeyahay iftiin siyaada ah. Marka aniga hadda waxaan isbitaalka u imid, cillad iga timid dhanka mobeelka. Marka waxa waaye aniga waxa waaye hadda aragga waaye hadda okiyaalkan markaan qaatay wax badan ayaan iska dareemay. Marka waxa waaye cilladda ugu badan oo hadda waddanka ka jirta ama magaalada Muqdisho ee ka jirto waxa waaye mobeelada. Mobeelada dadka waxay sameynayaan, aniga hadda aragtidayda waxa iga yaray waxa waaye habeenkii nalkaa damina mobeelkan fiirina. Waxaa isku arkay indha xanuun oo micnaha hur indhaha ay hurayaan oo qashin iyo micnaha waxyaabo quri iga jiraan iyo wareer indhaha. Ilaa iyo wax badan adi wax dhowr dhakhaatiirna waa u tegay, laakiin mar walba igu soo noqnoqdaan. Walaa dartaan wax daawooyin la ii qorada maanta ay ugu horeysa. Dr. Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ku takhasusay indhaha iyo dareen wadayaasha ayaa sheegay in xanuunadan laga hortegi karo inta ay cusub yihiin, wuxuuna bulshada ugu baaqay inaysan dhayalsan. Waa sidaa horeba loo yiri, maamada kahortaga waa ka wanaagsanta daaweynta. Kahortagana maaha keliya cudurka inaad ka hortagto, laakiin waxaa ka hortegi kartaa oo kale cudurka intuu yar yahay inuusan dhib keenin. Secondary prevention aa la yiraa, waxaa ka hortegaysaa waxyaabii dhibka keeni lahaa waxaan uga hortegaysaa. Markaad iska dareentaba calaamadihii intay cusub yihiin inaad la soo xiriirto goobaha caafimaadka, si markaa dhakhtarkii uu baaris kugu sameeyo wixii talaa kugu habboonaana uu kuu sameeyo intaysan gaarin heer aan wax laga qaban karin. Marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada, haddii wax iska dareemaan waa joognaa goobaha caafimaadka, haryaabiinba diyaara u nahay inay nala soo xiriiraan si markaa talada ku habboon aanu siina hadii la yiraahdo. Caafimaadka aragga indhahaaga oo aad ka fikirto waxay badbaado u tahay naftaada. Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.